السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عنه ونكسن دا وضيال كسو دا وادا تبينتين برنامج كالصماليا اي سياسة دا هبين والباح اليادا نوكالي يعني دين سو قد بناء على بوحي نكسو قادنا حالا دا حساسيقا سياسة دا قدها دالك يدبا دبا قضبا دا عاوة برنامج كاتكا قبقان دونتانا يا وحا كمي دا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او قادي طلابا كالي او كعريسين كرتم بدحوين فرماجو يلا مها امنيقا او ودقنين دول ديقاي xilliga la dooranayo gudoonka gudiga doorashooyinka heer federaal oo la shaaciyay garowe maran xoogan ayaa ka taagan halka doorashada lagu qabanayo wasiirkii hore ee waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya Abdullahi Goodax oo bannaanka keenay qatar weyn oo dalka wili uu wajahayo kadib hanjabaadii ka imaaday Mareykanka iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo kashifay sir badan oo la xiriirta jacaylka madaxweyne farmaajo xilligan uu u qabo Ethiopia oo markii xilka uu soo galay naceeb uu u muujinay hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin hadii horaan aad nala joogtay waad ku maasantahay la joogitaankaaga like dhe muuqaalka si meel fog uu gaaro waxaana sidoo kale aan ka codsanayaa in aad qaybta commentiga fikirkaaga noogu reebto lana sii wadaagto asxaabtaada kale aynu ka hormarnay qaybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda oo haga media aad ka daawanaysaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada wuxuuna halkaas ka sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay culaadiso dalal kala dhaxeeya dana badan waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay ku dhaqmeyso siyaasada arrimaha dibadeed oo ku saleysan halka ay ku jirto maslaxada umada Soomaaliyeed xilli uu dhawaan dib u soo celiyay xiriirka Soomaaliya iyo dawladda Carabta waxaan naga go'an inaan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi waxbarasho iyo socdaal annaga oo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada umada Soomaaliyeed sida aad la socotaan suuragal ma aha inaan isma si macna lahayn aan u culaadino dalal aynu walaalanahay oo ay sanad kasta na dhex marto malaayiin dollar sidoo kalena marin iyo deegaan u ah qaybta weyn ee ganacsigeena dibadda sidoo kale waxaan u cadeeyay in xukuumad ahaan aysan jirin dal aynu gooni u beegsanayno isla markaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumadiisaba cid kasta oo maslaxadda ummadda ka talinaysa oo dalka Soomaaliyeed maslaxadiisa ay ku jirto hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli dhowaan uu soo dhaweeyay in mar kale xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu wanaagsanaado isla markaana waxa uu muujiyay xilligaasi in lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo 2018-kii laga qabtay dawladda Imaaraadka oo garoonka Aden Cadde lagu qabtay dib halkaas loogu celin doono wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq ayaa wuxuu kashifay sir badan oo la xiriirta jacaylka madaxweyne farmaajo uu u qabo Ethiopia wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dawladda federaalka ay diideen mucaawino ay ku deeqday jaamacadda Carabta si loo raaligeliyo dawladda Ethiopia Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in mucaawinada oo ahayd daawo lagu soo daabuli rabay diyaarad military oo ay leedahay Masar gabi ahaanba la diiday maadaama ay xiisad siyaasadeed xilligaas ka dhaxeysay dawladaha Ethiopia iyo Masar oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo 5 sano ah Soomaaliya hoggaaminaya qof Soomaali ah aqligiisa ma geli kartaa in la yiraahdo Masar la hadal oo diyaarad cargo militariga ee C-130 marno ee diyaarada kale anagu la soo daabulo mucaawinada dawladda maxaa keenay ilaa iyo heerkaas in la diido marka su'aasha la weydiiyey ayaa si hoose laygu sheegay Itoobiyaanka ma rabaan oo ayaga ayaa diiday daawo ay bixisay jaamacadda Carabta oo Masarna ay diyaarad soo saartay maxaa ka galay Itoobiya ayuu yiri waxa uu intaasi ku sii daray inay la yaab ku noqotay in Itoobiya ay fargelin intaas la'eg ku leedahay arrimaha Soomaaliya ayna danaheeda siyaasadeed u adeegsato maadaama ay xilligaas Masar si weyn isku hayeen
wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay soo hortaagtay in Masar ay ciidamo u tababarto dalkeena iyo in ay door muhiim ah ka ciyaarto soo kabashada Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhow la ahaa 5 sano aynu ka soo gudubnay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna dhowr jeer isku dayay in uu cadowsado dalal kale oo Soomaaliya saaxiib dhow la ahaa sida Jabuuti oo aynu walaalanahay, Kenya iyo weliba dalal ay Masar ka mid tahay, halka saaxiib gooni ah uu ka dhigtay dalka Qatar isaga oo culaadinaya sida loo arko madaxweyne Farmaajo dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in khatar weyn Soomaaliya ay ku jirto maadaama muddo 24 saac gudahooda dowladda Mareykanka laba jeer hanjabaad ay soo dirtay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahaana xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo fariimaha ka imaanaya dowladda Mareykanka. Goodax Barre ayaa si weyn u dhaliilay qaabka ay haatan wax ku socdaan, gaar ahaan sida ay maamul goboleedyada u wajahayaan doorashada ee ah inay marnaba shaaciyeen kuraas cayiman oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Adduunka, doorasho sideedaba waxaa loo yaqaanaa waqti cayiman. Waxaa laba qof ayaa la soo saarayaa, saddex qof ayaa la soo saarayaa, inta la waxeyna waxaas doorasho lama yiraahdo ee wax kale oo magaca ha loo raadiyo yiri. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isagoo ku eedeeyay inaysan lahayn wadaniyad kana fikireyn dalka. Dad wada qowleysata ah oo wadaniyad aan lahayn ayaa horta mustaqbalkeena gacanta u galay. Inaad saas u ogaataan waa lagama maarmaan. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday fariimaha hanjabaadda ah ee Mareykanka isla markaana la xiriira in la dedejiyo doorashooyinka dalka. Hadda niman Ameerikaan la yiraahdo ayaa isku xil saaray in ummadda Soomaaliyeed qolooyinkan laga badbaadiyo, iyagaa daba taagan oo danta Soomaaliyeed ilaalinayo sida ay u muuqato ka ilaalinayo kuwa sheegtay inay mas-uuliyiin yihiin. Waxaa kale oo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada yiri warkaas aan sheegayo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay waxaa lagu kala ogaan doonaa labada maalin ee soo socota inta ka horeysa 15-ka bisha Januari. Doorashada siday u bilaabayso iyo wixii dhaca waad ogaanaysaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana dowladda Mareykanka ay si toos ah u sheegayso inay la beegsan doonto fiisooyinkooda oo la xayiro ay cunuqabateena kale madaxda Soomaalida haddii ay ka istaagi waayaan carqaladeynta doorashada xilliga loogu talagalay ee 25 February ahna ay soo afjari waayaan doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay dooranayaan guddoon cusub iyadoo guddoonkaas lacag aad u fara badan lagu xiray. Guddiga loo doortay qabanqaabada doorashada shirgudoonka golaha hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyay in maalinta Sabtida oo ku taariikhaysan 15 bisha 1 2020 ay qabsoomi doonto doorashada shirgudoonka guddiga. Sidoo kale waxay soo saareen habraacyada ku saabsan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaana waajib ah inuu yahay xubin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiga ayaa sheegay in musharaxa u tartamaya jagada guddoomiyaha looga baahan yahay in uu shubo $3,000 halka midka u tartamaya ku-xigeenka uu shubayo $2,000. Haddii ay tartamayaan 3 musharax iyo ka badan, waxaa wareega koowaad lagu kala guuleysanayaa 50 cod oo lagu daray 1. Tirada guud ee guddiga oo ah 25 xubnood waana nidaamka qorshe ee howleedka caadiga ah ee guddiga doorashooyinka ay ku hoggaaminayaan doorashada golaha shacabka. Tusaale, musharaxa hela 13 cod iyo ka badan ayaa ku guuleysanaya tartanka ayaa lagu yiri qoraalka. Codbixinta lagu dooranayo shirgudoonka guddiga waa qarsoodi oo waxaa lagu caddeynayaa sanduuqa codbixinta, sida ku xusan habraaca uu soo saaray guddiga loo doortay qabanqaabada doorashada shirgudoonka.
waxaa doorashadan lagu casuumayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha shir gudoonka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada shir gudoonka guddiga siidka unsom UNDP Soomaaliya safaaradaha beesha caalamka goob joogayaasha ururada rayidka wakiilada wararka soona iyo bahda warbaahinta kale isla markaana halkaas ayaa waxa ay noqon doontaa mid lagu kala bixi doono doorasho xaq iyo xalaal ah sida lagu sheegay warka ka soo baxay guddigan muran xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay goobta ay ka dhacayso doorashada magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii dhamaadkii bishii hore ee December 2022 guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay qabanayaan 10 kursi oo ka mid ah 37 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa lagu wadaa in todobaadkan ay Puntland ku dhawaaqdo u gudagalida doorashooyinkaas maalinta rasmiga ah Puntland iyo Hirshabelle ayaa ah maamulada kaliya ee wali aan bilaabin doorashada kulaasta golaha shacabka oo inta badan maamul goboleedyada ay xubno doorteen wararka aan helayno ayaa sheegaya in wali muran uu ka taagan yahay halka doorashada lagu qabanayo waxaana lagu muransan yahay inay ka dhacdo xerada ciidamada daraawiishta ee kontani afraad ee hoolka jaamacadda PSU xukuumadda Puntland ayaa iyadu doonaysa in doorashada lagu qabto kontani afraad waxaana ay sheegayaan inay doonayaan in jaamacadaha Puntland ay ku xireen lacago la xiriira doorashadii 2016 mid la mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta damcu kaga jiro tartanka ayaa walaac ka qaba in doorashada xildhibaanada la geeyo xero ciidan taasi oo ka soo horjeeda hufnaanta doorashada ee la doonayo in guud ahaanba deegaanada Puntland ay uga dhacdo shirkii ugu dambeeyay ee ay yeesheen madaxda Soomaalida ayaa lagu go'aamiyay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo ugu dambeyntiina Turkiga haddii aynu eegno Soomaali badan ayaa dhaawacyo loo geystay kadib weerar xoogan oo lagu qaaday iyadoo dhowaanahan ay sii badanayeen naciibka Soomaalida loo muujinayo wargeyska aan ka soo baxay dalka India ayaa warbixin dheer ka qoray dhibaatada ku haysata dadka Soomaaliyeed ee u tagay dalka Turkiga arrimaha ganacsiga iyo in shaqooyin ay ka helaan halkaasi 10 sano aynu ka soo gudubnay muddo sanada Soomaalidu wax badan ayay ku soo kordhiyeen dhaqaalaha Turkiga balse hadda barwaaqada ay geeyeen ayaa noqotay bartilmaameedka lagu xadgudbo dalka Turkiga dadkiisuna intiisa badan aysan jecleen Soomaalida sida laga soo xigtay hay'adda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Canada International Forum of Rights and Security Turkiga waa wadan daneestiyaal ah oo leh ajende u gaara oo diiradda u saaraya dhaqaalahooda iyo siyaasadooda halkii uu Turkiga u fududeyn lahaa horumarka Soomaaliya waxa ay u adeegsadeen shirkado ay dawladdu maalgeliso si ay hantidooda uga faa'iideystaan kuwaasi oo dhammaantood qayb ka ah dabinka horumarineed ee Turkiga uu ku doonayo in geeska Afrika uu ku qabsado Soomaali badan ayaa dhawaan la xirxiray goobooda ganacsiga laga xiray waxaana aad u adadag shuruudaha la xiriira in Turkiga aad ka fuliso guud ahaanba ganacsi heer sare ah waa inaad shaqaaleysiisaa dad badan oo Turkiga ah waa inaad mushaar badan siisaa isla markaana taasi ayaa culays badan ay Soomaalidu kala kulmeen gudaha waa naga inta tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Haga Media hadii ay tahay markii ugu horeysa channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleel kafro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin markasta iyo meel kasta oo aad joogtana waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashada muqaaladeena.